halkan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska waxaanu ku soo dhoweynay wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska koonfur galbeed mudane Ilyaas Ciid Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda oo xamar ku sugan madaxweyne Cabdicasiis ay halkan waftigiisii ka mid ahaayeen. Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay wasiirka inaanu maanta halka ku soo dhoweyno oo la wadaagno maragtaye qaabdhismeedka iyo qaybaha iyo qaabkay u shaqeyso wasaaradda warfaafinta heer federaal, maadaama uu xilka ku cusub yahay. Wixii khibrada waxay isla wadaageen agaasimayaasha guud ee wasaaradda iyo agaasimo waaxidyada kala duwan ee wasaaradda ayay sheer gareeyeen, iyo sidoo kale sidii maragtaye loo xoojin lahaa wax isdhaafsiga dhinaca barnaamijyada iyo tayada shaqaalaha ee wasaaradaha heer federaal iyo heer maamul goboleed ee dalka. Mudane wasiir soo dhowow, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kulankaaga iyo soo booqashadiina. Waan rajaynayna insha allahu tacaala in halkii uu marayay maragtay wada shaqaynta wasaaradaha isku shaqada inaanu haddana uu sii fiicnaado, imaanshahaagu wax badan uu soo kordhiyo. Kusoo dhoweynayna madaxweyne wasiir soo dhowow. Geega oo taariikhdii ee 11 bilaa Agoosta 2020 runtii wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa way baaba ka booqanay xafiis shay runtii wasiirkii ADA-da hanin dhawaay. Runtii booqashadu way baahaytay booqasho runtii dhammaan agaasimiyaalka iyo wasiirka, dhammaan runtii mas-uuliyiintii wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya aan wada dhammaayeen runtii. Mudane wasiir ADA-da aan ka mahadsanta, jazaakumullahu khayran. Sida runtii qalba furnaante ah oo aad haniin dhawaayta xafiiska haniinka dhawaayta runtii unoo ana mas-uuliyiinta ka sarreeyay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada koonfur galbeed Soomaaliya anoo wasiirkii ahaa iyo agaasimihii guud ee wasaaradda oo sin ila dareera runtii farxadeedeed inaata in xafiiska booqan runtii oo weliba waqti fara badan wada qaadan runtii. Wasiir way baaba rajeeyay amasin ku rajeeyaanay un haddii una ana dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya wasaaraddii warfaafinta diyo unaan waybasin ku rajeeyaanay inay wada shaqeyn runtii fayle oo ADA-da weyn inay dhex marto runtii. Wasiir wasaarado maamul goboleedyada iyo federaalka wayba laazim ahaa inay wada shaqeeyaan runtii, sida qalbi furnaante ah weji furnaante ah runtii iyo wada hadalkii dheeraay una weelanay runtii wayba rajeeyaanay inay noqdaan runtii walwalwiin ha ku baha inshaa allah biidnillaahi kariim. ADA-da ama hasanta mudane wasiir.